wafti ballaadhan uu ogaaminiyey taliyaha guud a ciidanka ilaalada xeebaha somalilan armiraal axmed hura hariye ayaa si ballaadhan oo meeqaam sare loogu soo dhaway caasimadda gobolka sanaag ee magaalada ceergaabo waxaana waftida taliyaha duleedka dhinaca galbeed ee deegaanka ceeldhadhaabe kaga hortegay mas-uuliyiinta maamulka gobolkaiyo degmada madaxda iyo saraakiisha kala duwan ee ciidamada qalabka sida madax dhaqameed waa yeel waxgarad waxaana waftida taliyaha markii ay soo gaadheen madasha soo dhaweynta ay mid mid ugu <laughs> gacan qaadeen mas-uuliyiintiiiyo madaxdii iyo madaxdhaqameedkii halkaasii ku soo dhoweynayey waxaana ugu horreyntii halkaasi hadallo soo dhaweyn oo ku aadan taliyaha guud a ee ciidanka ilaalada xeebaha somalilan halkaasi kasoo kala jeediyey maayirada magaalooyinka ceer gaabo iyo maydh a madaxdhaqameed waayeel waxgarad iyo cabdilaahi ibraahim oo ku hadleeyay afka ciidamada qalabka sida iyo weliba taliyaha ciidanka ilaalada xeebahee gobolka sanaa gaashaalla sare ismaaciil maxamed yuusuf soo dhaweyntaa ballaadrhanee aad aragtoy reer ceergaabo kuu sameeyey adigoo intaad xilkan haysay maanta maalintii koobaad ay tahay si mugleyo miisaanlannu ku soo dhoweynaynaa ilaa xeebaha ilaa degmada ceergaabo ilaa gobolka sanaag dadka aad arkaysona waxaanu stirhi mar haddii taliyihii beebeeja soo dhoweynayo jarankiisii sharafta la qaybsada waana miduu xaq noogu lahaa oo dadka uu ka kasbaday taliyo wanaagsan baa ku joogaa ayowebtaadaa waasoo dowynnaa aad iyo aad banu ku soo dhowynaa wa dalkagiim magaaladaditm aad io aad baanu usoo dhoweynnaa soo dhowow baanu jananku leenahay sooo so dhowow soodhowow gacmo furan baanu kugu soo dhoweyney iyadoo aanu i badan intii aad xilka hayseba waa ku sugeyney oo ku diyaarhayn maantana ilaahaybaa amar kale insu <muchos> keenkeen waaku sugeyney degmada erigaabo iyo gobolka sanaag baanu kugu soo doweyney janankii xeebaha axmed hure waxa weeye mudane soo dhowow gacmo furan baanu kugu soo dhoweyneynaa <muchos> waad aragtaaoo labeentii ergaabo oo dan waa soo baxdo cidi uma maqna waxa weye soo dhawow soo dhawow maanta waa maamul laguma kala hadhin maamulkii degmada oo dan ilaa maayirkii ilaa barasaabadii maxaa atoo salaadiintii waxaanu kugu soo dhoweylaynaa waa kalgacalaanu ku hayno jananaare soo dhowowakkusoodanaibadaeeaaoodmagalad eegaabo intiilagu magacaabay waakusugn diyarbaanukuayn nigoo ah suldaana guud eeeibraiauusooddgoaamdaeerigaabo ku soo dhowow maanta halka waxaa taagan labeentii reer ceerigaabo odayaashii waan ku soo dhoweyneynaa maanta waa maalin kaaliya maalin qaaliya weeye looma kala hadhin uh, mar labaadka waxaan soo dhaweyneynaa jananka xeebaha uh, axmed hure uh, uh, ayaanu soo dhoweyneynaa waad aragtaa ceerigaabo ama gobolkii sanaag uma kala hadhin labeenteedii saraakiisheedii iyo uh, mudankeediiba uma kala hadhin mugyo miisaanle ayaanu kugu soo dhoweyneynaa waa markii ugu horeysay aad timaado

gobolka sanaag oo ugu xeeb dheer anigu ciidanka ilaalada xeebaha waan kala qayb galay mimbari ilaa galbeed shaqadooda runtii waa niman shaqadooda ka adag oo haysta alxamdulilah tama alamdulilah genaraale axmed hure taliyaha ciidanka badda ama ciidanka xeebaha anuhaha soo dhowow kusoo dhowow magaalada madaxda

waxaan kudhi socodkiisa sodcaalkiisii intii la magacaabay ciidanka badda maalintii ugu horreysay ay tahay waxaan kaloo u mahad celinayaa dadweynaha aad u ballaaran runtii kasoo halkaa kasoo madal ka soo qayb galay ee soo dhaweyntaa ballaaran runtii ciidanka iyaga badda na sii aad baan ugu mahadnaqaynaa waayeelka madaxdhaqameedka salaadiinta saraakiisha maayirka degmada ceergaabo maayirka degmada mayd isuduwayaasha barasaab kuxigeenka leeyahay aad baan u mahadsan tihiin waa soo dhaweyn runtii xilli kulul baynu joognaa wixii xog waraysia iyo wixii kalena waswareysan doonawaxaana ugu dambeyntii halkaasi aadanla mahadcelino ku aadan guud ahaanba bulshada gobolka iyo weliba ujeeddada safarkan ay u yimaadeen gobolka sanaag halkaasi kaga warbixiyey aa taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha somalilan jenaraal axmed hurra xaariye iyo wanaag waxaa mudan tihiin odaytinimo iyo qiimo iyo sidaa noo sharaftaen idinkana allah idin sharfo ha maanta waa maalintii ugu horeysay ee aananoo intaan u magacawnaa madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland mada muuse beex cabdi intu i magacaabay taliyaha ciidanka elaaada xeebaha jamhuriyada somaaliland oo markii ugu horreysayan imaado halkan gobolka sanaag oo ay ku taallo xeebaha somaliland kuwa ugu dhayri qorshahaygu marka hore wuxuu ahaa inaan tago meesha la yidhaahdo laascaanood shaqadaydiina waanu yimi taliyannimo kormeer dal dad gobol intaba cadceed baynu taagannahay waan idinka mahad celinayaa guud ahaanba soo dhoweynta qiimaha iyo qaayaha leh eea noo samayseen aad iyo aad noogu mahadsan tihiin waxaana intaas kadib wafjieda taliyaha loo sii gelbiyey dhinacaya caasimadda gobolka caali adan daahir t v-ga caalamiga hom kebal t v magaalada ceer gaabo